imisa urur ayaa ku hari doona maalinta berita loolanka ka bilaabmi doona magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil hoggaamiyayaasha ururada qaar kood ayaa ka qayliyay deegaankaasi inay ka heli karin 1000 qof oo madax taabasho maxaad kala socotaa ururada suuqa dhexmeeraaye ay uga ururi laadahay 100 qof oo ay ku xireeyaan hoolka ay dadka ku wargeliyeen warbixinteenan ayaynu ku qodobayn doonaa arrimahaasi magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil oo ah deegaan heebeed ayay isku hirdii doonaan maalinta berri ah 14 urur oo ay ku dida doorashooyinku gacanta ku hayaan kala reebistooda waxana ay ka mid tahay goobta tani meelaha lagu kala hadhaayo ee ay hoggaamiyayaal xamigooda ku gaarayaan kuwa kalena ay kaga harayaan saaxada siyaasadda Soomaaliland caqabada hortaagan ee ay ka cabanayaan hoggaamiyayaasha ka cabsi qaba inay galaafato magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay ku andacoonayaan inay magaalada dadkii ka maqan yihiin badigoodii kuwaasi oo sidii ay xagaagii uga tageenba aan ku soo noqon sababtaasi darteedna aanay ka heli karin 1000 qof ee madax taabashada halgan siyaasadeed iyo hawl badan oo ay soo galeen ayaa berrito hoggaamiyayaasha qaarkood soo gabagabobi doona kalsoonida hal gobol ku siiyay ayaa noqonayn mid shaqaysa maadaama uu aad gobol kalsoonidiisii weyday waxa muhiim ah urur siyaasadeedyada waqtiga kan hirdamaya inuu gobol kasta ka helo 1000 qof oo madax taabasho ah wajiga saddexaad ee doorashada hadda ka socota Soomaaliland ururada qaarkood ayaa dhex wareegaya magaalada Birbire taasi oo ay ka raadinayaan 1000 qof ee madax taabashada ahaa iyagoo aan rajo wanaagsan ku qabin inay helaan inkastoo ay caasimadda Soomaaliland Hargeysa iyo magaalada Birbire isu jiraan halka tabarraga qaar baa ku fikiraya inay basas ku soo daabulaan taageerayaashoodii ugu camiray magaalada Hargeysa loolan iyo hirdan adag oo hawshiisa wata ayaa ku dhex mari doona hoggaamiyayaasha urur siyaasadeedyada magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil waana meelaha ay wax ku qiimeynayaan guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta badan ee iminka gacanta ku haya hawsha xilli kasta natiijada iyo ururada soo baxaya ayaa isbedeli karta kuwa tegaya ee nabadgelyeynaya saaxada siyaasadda Soomaaliland waqtigan xaadirka ah ee salaanka ka dhacaya ayaa soo badanaya maalmihii ugu adkaa ee ragga ururada aasaasay ee hankale ayaa lagu jiraa ee kala reebka iyo isbarbarorodka waxana aynu warbixinada furan arrimahaasi ku falaqayn doonaa maalmaha fooda inagu soo haya innaga oo mid midiisu dul taagi doona hoggaamiyayaasha iyo urur siyaasadeedyada ku hadhi doona magaalada Birbire ee xarunta gobolka Saaxil ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.